qaybo ka mid ah xagaradka magaalada Baran ee Baryahan ee shirar uga socdeen magaalada Baran ayaa baaqi kaga hadlayaan amniga gobolka Sanaaga oo diray maamul goboleedka Puntland maamul Maaliland iyo jabhada Carre halkan shir sharaad baan ku haynaa nabadoonadii xagaradkii wajahayay dowr maamul goboleedka Puntland maamul goboleedka Puntland waxaan u sheegaynaa duulan maamulba kaga yimaada qardho jabhada halka caare ku hayso ba gobol Sanaag dib geliyay ummad barakeeyay ummad laayay jabhadu waxay kaga soo kacday qardho gobolka Karkar dawladdu waa ku ogtahay waxay ka qabatay ma jirto hadaanu reer Sanaag mar hadii maamul goboleedkii aanu ka mid ahayn sida anagu la dhaqmayo waan isku tashanayna dalkayaga anaga difaacanayna waxaan leeyahay caare hadda deegaanka nabadgelyada in badan ku martay way isna qaanaa way soo ognahay geelayna isku jira dib ugu marmaysid nabadgelyo Soomaaliland Muuse Biix madaxweynaha ka yahay kulmiye gobol Sanaag nabad buu ahaa dalkuna nabad buu ahaa deris wadaag baa la ahaa amni daray ku wadaan annagu halkan baaqiyo badan ka dirayna baaqa koowaad waxaan u dirayna oo la hadlayna oo caare ee hadda saldhiga ka dhigtay qardho ee fadhigiisu qarnay yahay maamulka hore ee Cabdiweelina uu fariisiyay halka maamulka dambe ee hadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane hoggaaminayaana hadda ugu soo galay dhaqdhaqaaqyadana ka bilaabay iyo jabhadeynta deegaanadan iyo gobolkan intaa marka laga yimaado waxaan baaq u jeedinaynaa oo la hadlaynaa wacyigelina bulshada deegaanadan arrimaha ay khuseeyaan tuulo walba ay joogan degmo walba ay joogan miyi magaalo meel walba ay joogan in culkan ku soo duulay ee khalal nabadgelyadooda ku ah ee duulanka ku ah ee gardarada ku socda inay u toogayaan in wacyi dheer la yeesho in aan loo horseedin dalka iyo deegaanka aan loo horseedin waxa ka dhacay sool ee sanadahan ka soconayay oo walaalayaan ka soconayay waxa leena hal waxa weeye si wadaniyad leh oo islaamnimo leh oo diin leh iyadoo cidna aan lagu xadgudbayn in la difaaco oo xumaanta la iska difaaco af la iskaga difaaco oo gacan la iskaga difaaco oo mowqif midaysan la iskaga difaaco ayaa waajib ah ka dagaalami kara ulis istaraatiiji uu ka dagaalami kara buu leeyahay ha ka jabhadeeyo deegaankoodii laakiin kama jabhadeyn karo deegaankan ka bacdi maamulka Puntland waxa leeyahay nin la yado caara ina soo dhexmaray oo anigu aanu hayso Soomaaliland inuu yahay ama ahba waxaan leeyahay Soomaaliland way isqaybisay oo wacyi tagtay ilaa iyo qarba iyo intay sheegan jirtay ayay istaagtay iyadoo shaar kale soo gashatay si alaajsigeed waxyaabahay mala awaali jirtay baa caara horkacaya waxaan leeyahay caara ninka la yiraahdo Puntland ha naga qabato oo haddaa naga qaban caara anagu dadaan isku degaan dhownahay weeye caara anaga iska qabanayna dhalay runtii arinta aad baan uga xunahay waxaanu caara u sheegaynaa gobolka Sanaag inaad dib u soo mari karin haddii aad soo martidna intaan Soomaaliland iyo Puntland ay ku qaraabeen cid ku qabanaysa gacan kugu dhigaysaana dadka deegaanka ay tahay baaqanaa inay kacaan inay ka hortagaan khalkhalka la gelinayo maatadooda difaacadaan sidii lagu yaqaanana wadada lagu yaqaanana ay ka maraan ku wajahan yahay ee nabadgelyo xuma ka soo korortay gobolka iyo mandaqada ee arintaas aan u tiirinayno in maamulka Puntland oo jamhada fariisiye meesha la yiraahdo qardho aan u caare la hadlimaayo waxaan kala hadlayaa arinta maamulka Puntland culimada reer Soomaaliland inay deganaanshaha iyo xasiloonida iyo nabadda ay ka qayb qaataan oo ay ka shaqeeyaan dalka deganaanta deganaanshaha iyo xasiloonida ro iyo colaad ka abuuranta cidna inaanay dani ugu jirin iyo dhimasho iyo dhiig daata inay ogaadaan baan iyagana ugu soo jeedinaynaa baaq oo culimadu ay doorka ay leeyihiin iyo mutacallimiinta iyo dhargaladku ay ka qaataan baan iyagana ugu celinaynaa inaan nabadgelyo xumadu ku ekaanayn baran iyo hadaftimo iyo inta la nawaaxiga ay tagayso laamiga u dhacayso laamiga meel walbaba tagaysan waayaha u sheegayna janaka la yiraahdo caari ee la leeyahay wuxuu joogaa qardhoodhe reer qardhoodow abeesadu ninkii koriyay cuntaa qaacida guud baa jirta nin abeesa koriyow adigaa u aayane waa xaaraan ciidan mucaarada oo meelo kale ka yimi Puntland dhexdeeda in lagu kubciyo Axmed Maxamed Axmed Shiradhoob Kalsan TV Brand.